walaalayaal soo walaalkiin sheegaya Cabdiqaadir Xasan Jimcaale heer yani qeerka masaajidka uu maanta ka manaco lugtaas xanuunkaas Ilaahay u keenay dadka badina intay yani ku jeesteen ugu baxayaan salaada yani maxalla safka xaaladiisu maraysa marka waa rajaynaa intii muslimiino aragto oo muxsin ah inay walaalkiin ka danqan doonto insha Allah wixii ku tari karaan ay ku soo taraan marka aad u maasantihiin walaal Cabdiqaadir Xasan Jimcaale waxaan ka ahaa waxaan rabaa nambarkaaga in afkaaga ka sheegtid si walaalaha kugu caawiyaan insha Allah furaha waa 8 eber 8 laba 7 waa eber 6 tahay laba maya eber 6 tahay waxaa waa furaha 8 ay eber 8 laba 7 waa kaas walaalkeen walaalkeen nambarkiisa waa kaas aad u maasantihiin waxaan rajaynaa qofka yani qof walba oo muslimina oo muxsinina oo yacni danqasho islaam in danqasho yacni walaaltinimo iyo mid soomaalinimo arka videogan in walaalkeen insha allah uu soo caawin doono insha allah adduunkan waxaa lagu yahay waa adduunka korkiisa walaal lagu yahay qof walba maalintu yacni qabrigiisa garan hadee camalku samaysto uu leeyahay marka waxaan rajaynaa in yacni tan aynay tahay cibro walaalkeena yacni garab siin doontiin oo ka caawin doontiin oo maanta dhibku dareemayo waa qof maalintii quudanaya 5,000 isagoo maraya xaaladan xanuunkan haya sambuuskaas aa quudin u ah walaalkeen wuxuu ku dhaaranayaa 2 saxbo sambuus inuu xalay soo gatay oo xalay uu ka seexday intuu cun waayey saakana uusan quraacanin daaro la cun waayey haa marka saakana uusan quraacanin qadadana maanta saacad waa taasa walaalayaal waa 9:15 oo galabnimo haddatan fiidigo ka soo duuba marka saakana muusan quraacanin qadada maantana 2 saxbo sambuuska qado u ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maanta qofka soo gar istaaga iyo qof walaal maxaa la caawinayana ma jirto wax yacni ilmaha oo haysto oo garab siinayana ma lahan dee ilmaha hadda ilaahay aa bixiyo wax yacni maxaa la qaraaba soo gar istaaga ma lahan oo hore wuxuu niigu sheegay qof qaraabada oo hadduu arko in wadada ay ugu leexanaya marka walaalyaal waxaa niga codsanaa 100%. qof qaraaba intaas way ogyihiin 16 sano 17 sano saan ah way ogyihiin dad jirinay baaniyaan dad jirinay booqdaan weligay nin oo miskiilo sokora inta ii keena idaahay wadnio ama ina adeeha aad ama ina abtaa aad ama ina aayaha aad ama ina eedaha aad ama qaraabo kora aad nin inta ii soo galay ilaahay nio miskiilo sokoran ku wadaa taalo aaw weligay maa abtimacaan arkay nin muxsina oo muslina oo inta ana ujidka socdo inta iga daba yimid markuu arko lugeyga birahana aan haystaa aan ku booda biraha oo lagu boodaya maarata inta iga daba yimaada markuu gadaashii soo socdo oo arko oo lugeyga gadaa ka fiiriyo oo arko oo markuu soo simo oo dhahanya asalaamu calaykum waxaan ku siiyaa maaragti sheege waashaa facd 5,000 iyo 3,000 iyo 2,000 haddana waxaa iskuuley badanaa meesha aan joogno ama meesha aan fadhiisahay waxaa u badan iskuuley iskuuley oo atii 5,000 lasoosi kuna yacbaal oo kusii sax waa marka abtimacaane waxaa rajartaan oo maaragtay ii sheeg oo wax waaweyn siyaahay ma jiraan oo maaragtay ii sheeg marka walaale Cabdiqaadir Xasan Jimcaale waxaa rajaynaa insha allah sabarka badi insha allah sabarka badi dhib ma lahan ilaahay yacni xakaaga dhiga dambi dhaaf
إلهي حكا عقدي وقف الكسمر أو بري إن شاء الله صبر كيس الجنة كوجلا تاسا إلهي كا عبري أنت إسلام أنا ولكن أسود دعيسو إنه إله عافية وحقفك وحكتر كنا نروح كتر إن شاء الله أنا قف في أربعين طبعا إيشان سنكور أملا سيدر سنكور نسعى عفمات وأسكو سعداء مريم يا عفمات كإله يا بحي أبتم إلهي وعمارتي عن رجال إلهي إنه عمارتي شيء إن شاء الله مركع أبتمعاني إن شاء الله عفمات أكور جينينا إن شاء الله أسكور أنت سلام أنا دي أسو عاوي ولكن إن شاء الله عادة ما أسنت جزاك الله خير جزاك الله خير إن شاء الله